السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسان أصحابي ميل كستوات جوكتان كسور دوادة برنامج كيني هبين نمو ماانتا واتلادو تاريخ دونا واتبانكا بشا ديسمبر سنتكا لباكون يأفر يلاباتن وهبين نمو تلادا واربعة سو قليسو برنامج كونا واكي سدحات برنامج داني ديسو قدبينينو وانا برنامج كي هبين نمو waxaanu ku soo qaadanay barnaamijkan macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii uu xambaarsanaa barnaamijkan kii ka horeeya ee galabnimo inta aan daawana way daawan doonaan inta daawateena way ku maadsan yihiin hadaba barnaamijkeena habeenimo waxaanu ku soo qaadanaynaa warar waaweyn oo soo kordhay xaaladaha saacadihii ugu dambeeyay gobolka bariga dhexe qoliyaha gurmadka ka shaqeynaya inay baadi goobaan oo ay raadiyaan dadka ku hoos jira dhismayaal qarsoodi ah oo maamulkii Bishaar al-Asad uu dad fara badan oo kumanaan dad ah uga tagay ayaa la sheegay inay la xiriireen Mareykanka si uu Mareykanku ula hadlo Ruushka Ruushkuna uu ula hadlo nikeleera Bishaar al-Asad si Bishaar al-Asad uu u sheego halka ay ku yaalaan xabsiyada qarsoodida ah ilaa 100 kun oo qof oo suuriyaana dadku dhaw ayaa la leeyahay oo loo maleeynaa inay xabsiyada dhulka hoostiisa ku jiraan hadaba si kasto ay xaaladu tahay wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idin hayaa waxa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona Israa'iil oo sheegtay in 80% awoodii ciidanka Suuriya ay baabi'isay inta dhimanna aanay ka hari doonin oo ay baabi'in doonto hadaba sheekadaas iyaduna caawa ayay soo korortay warar ayay sheegeen ayaan idiin hayaa wafdi ka socda Israa'iil ayaa tagay magaalada Qaahira ee waddanka Masar dowladda Masaarida ayaa la sheegay inay u dhiibtay wafdidaasi liiska maxaabiis Falastiiniyiina oo la doonayo in laga sii daayo xabsiyada Israa'iil hadaba ayaa hoggaaminaya wafdiga Israa'iil maxay tahay ujeedada ugu weyn ay halka u joogaan barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona hadaba barnaamijku waxa uu kala idin kugu hayaa maamulka cusub ee Suuriya oo magaalada Dimashq kula kulmay qaar ka mid ah safiirada dalalka Carabta iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Dimashqna laga bilaabay nadaafad si loo furo maalmaha soo socda hadaba qodobadaas ayaynu barnaamijkan habeenimo ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddaad nagala socoto nadaarasho fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno inta aan mar kale kulmayno nabadgelyo.